رحيم ومهتسن yahay gudoomiyaha gudiga wasiirka waxbarashada injineer Cabdullaahi Carab sida uu wasiirku sheegay gudigan wuxuu maanta gudagalay ka shaqeynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa gudiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan ururino oo aan isku duuno oo aan helno liisaska gudiyada ee cabashadu ay ka jirto ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda gudiga siit ee heer dowlad goboleed gudiga fiit ee heer federaal iyo gudiga xalinta khilaafaadka gudiyadaas 67 xubnood ee soo gaartay cabashada laga qabo 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyay midowga musharaxiinta iyadoo xubno ka mid ah 61daasna ay cabashadeeda la qabaan ama iska waafaqsan yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan waxa sidoo kale jira 6 xubnood oo soo hartay 5 ka mid ah waxa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa ama 4 ka mid ah waxa cabashadoodu gaar u tahay gudoomiyaha aqalka sare sidoo kale tana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid gudoonka golaha shacabka haddaba 67daas xubnood ayaa si rasmi ah u soo gaaray gudiga insha Allah taala dadweynaha Soomaaliyeed waxa la wadaagi doonaa magacyadooda waxyaabaha lagu soo eedeeyay eedda waxay ka koobnaa 3 waxyaabood mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah ciidamada qaranka qaybo kale in ay yihiin shaqaale reeda oo ka tirsan shaqaalaha dawladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhameystirno hadii Ilaahay uu yiraahdo waxaan gali doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan shaqadan aan hayno waxa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17kii September oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid ah gudiyada maamulka doorashooyinka waxa kale oo jiray qodobo dhameystirayay habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2021 magaalada Muqdisho lagu saxiixay haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si gudigeenu uu xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin loona ilaaliyo hufnaanta doorashada dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo waxay ku saleysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17 September habraaci la socday oo ahaa in dadka halka ku jira ay ahaadaan dad hufan dad dhexdhexaada dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xiriir siyaasadeed waxa kale oo xusid mudan ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble isagoo oo ma aragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan wuxuu gudigeena faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta qodobadaas aan ku xusnayn habraaci 17kii September iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyay ee arrimaha doorashooyinka ee 27kii ugu dambeeyay waxa ka mid ah in gudiga aan ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dawladda heerarkeeda kala duwan shaqaalaha reedka ee loo yaqaan civil servant-ga waxa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu u amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin sidaas oo kaleeto gudiyada inuuna ka mid noqon karin iyadoo xisud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiyay laakiin ra'iisul wasaaruhu gudigeena faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada ayaa muxuu ahaa arrimahaas la dhameystiro oo la sameeyo marka insha Allah taala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waqtigii loo cayimay oo aad ogtiin hadda waqtigii qabashada sida heshiiska 27 ku xusnayd May in waqtigii soo gudbinta cabashooyinka uu dhamaaday ee 3 bari ahaa haddana lagu guda jiro waqtigii ay ahayd in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu kala saaro kadibna dadka cadeymaha ku filan uu helo uu u gudbiyo marka waxaan rajaynaynaa in 12 saacadood oo soo socda aan awoodno inaan ururino dadka leh cadeymaha looga baahan yahay kadibna ra'iisul wasaaruhu uu u diro dadka ay qusayso waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka processkan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman hadii aan lahayd xubnaha gudiga ee wali aan magacyadooda soo gaarin amaba cidii laga yaabo in ay qabto cabasho arrimahan qusay karta marka waa mahadsantii